iyadoo magaalada muqdisho si xiiso leh ugu socdo tartankii lagu xusayey laacibka hore xulka qaranka soomaaliya gobolka baay iyo naadiga LLB Jeenyo maxamed xaaji aadam uurey oo dabayaaqadii 2019 ku geeriyooday magaalada toronto ee waddanka canada ayaa waxaa ciyaaray dhallinyarada jiilka dambe iyagoo aad ugu faraxsanaa inay ka soo qayb galaan ciyaarahan lagu xusayo laacib maxamed xaaji aadam uurey mid ka mid a ciyaartooda ka qayb galaya ciyaarahan lagu xusayo laacib uurey ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay ka qaybgalka tartankan isagoo u mahad celiyey guddigiisu abaabulay dibna loo xasuusto halyeegii hore naadiga LLB Jeenyo xulka qaranka soomaaliya marxuum maxamed xaaji aadam uure waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo sheekh maxamuud koobkan uu dhigay maxamed xaaji uurey laacibka hore ummadda soomaaliyeed inaan kala qayb qaado tartankan isaga lagu xusayo waa ku faraxsanahay waana soo dhoweyn lahaa tartamada intertaaba badanba in insha allah maxay ahday loo qabto lajanadii hore ee ummadda soomaaliyeed xogayaha ururka sooska ahna qabanqaabiyaha tartankan sheekh maxamuud cadow oo nala hadlay ayaa isna sheegay in ciyaarahan ay marayaan meel aada u xiiso badan si weyna loogu soo dhoweeyey magaalada muqdisho iyo guud ahaan dalka tanina ay qayb ka qaadanayso inay isbartaan laacibiintii hore iyo kuwii dambe dadweynaha soomaaliyeed iyo dhalinyarada yarka oo hadda sportiga ku jiro waxaan rabnaa inay bartaan ciyaartooydoodii hore maaragtay ay ka faa'iidaystaan iyo kuwii oo maaragtay oo hadda xitaa oo ka dambeeyey burburkii ka dambeeyey qaarkooda fariistay marka ayaga laftigooda xitaa waxay u baahan yihin laisku hayo labada jiil iyo jiilka youthka oo future kale intaba waxaan rabnaa inaan competition u sameyno galaan isbartaan marka ciyaartooyda maanta haddii la wareysto waxay yaqaanaan maradona iyo waxay yaqaanaan iyo mezi iyo waxay yaqaanaan iyo raggaasi yaqaanaan laakiin ciyaartooyda waaweyn waxba kale ma socdaan marka saasaan ugu talagalnay inay ciyaartooyda xusuustaan sida shabaab maxamed xaaji iyo dad aada u fara badan si kastaba ciyaarahan ayaa lagu wadaa in dhowaan lasoo gabagabeeyo waxaana kooxdii tartankan ku guuleysata la siin doonaa abaalmarino qaali ah oo ay u talagaleen guddiga abaabulka ciyaarahan lagu xusayo marxuum maxamed xaaji aadam uurey